waxaan joogaa aragadii shahaadada maalas aanood ragii dalkan xoreeyay ee calanka buluuga waayo waxa weeyaan dalkan waxa weeyaan ragani waa ragii calanka buluuga hore u keenay maanta oo markaa ninkan dalkan sidan u galay waxa weeyaan anigu waxa ban leeyahay waa mideeyay wuxuu mideeyay dulmaantii kala tagsanaa ama kala fikirka ahaa ayuu mideeyay Soomaalina uu mideeyay waa Soomaali waxa weeyaan sidee loo mideyn ama loo soo noqon oo Soomaalinimadii lagu soo celin si sheekadii adkayd maanta Ilaahay wuxuu bili u yeeliyay oo arintaasii ku guuleystay in ragii horeba dalkan gaalada kula dagaalamay ee daraawiishta ee caanka ku ahaa ummada Soomaaliyeed diyaaradda cunfiga ee Hargeysa dhex taala waa been weeyaan in halkan la saaro oo waayo waxa weeyaan gaaladii ragii la dagaalamay daraawiishtu maantana jamaahiirtay la baxeen jamaahiirtii iyo maaratay daraawiishtu waxa weeyaan waa bilida ama dalka Soomaaliyeed ragga maaratay dhiigooga taariikh u leh ee dhiigooga u huray maanta waxaan joogaa aarigadii yarkaasi shahaadada waxa weeye Cabdalla Maxamed Xirsi waa ninkii hoggaaminayay calanka buluuga ee taariikhda leh maanta kacdoonkan kacay iyo maaragtay mawjadan Soomaaliyeed ee kacday kacaanku halkuu ka bilaabmay ee mawjadu ay ka kacday waa laascaanood dadkii ama bulshadii ku noolayd maanta bannaan bay taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee daafaca adduunka joogta waxaan ka codsanayaa inay ummadda u gargaaraan ragganna taariikh bay galeen horeyna horey taariikhna way u galeen maantana taariikh bay galeen waa ummadda Soomaaliyeed dadkii isku soo celiyay waxaan leeyahay Ilaahay ha la jiro ninkan macangaga'ana waxa weeyaan isaaq ma odhanayno isaaq waxa weeyaan siduu u galay waxa weeyaan rajiimkan fashilmay ee caaqa ah ee aar goosanaya ummadda waxa weeyaan walaa isaaqooguna u roonayn walaa SSCbuna u roonayn walaa awdalbuna u roonayn waxa weeyaan waxaan leenahay dhan ha looga soo wada jeeso gabalkiisii baa dhacay laan wax la yidhaahdana saacaddaasi aanu weligeyba ma odhan laan waa saacaddaasi way dhacday waxa weeyaan raggan maanta dalka isku soo ceshay ee Soomaali isku soo celiyay taariikh bay inaga mudan yihiin meel walba oo joogtiina gacanta jeebka geliya ummadda Soomaaliyeed ee bannaanka taagan waa in la gargaaraa waa in loo hiiliyaa waa in la garab joogsadaa maanta SSC taariikh bay inoo gashay ummaddii Soomaaliyeed ee leeyahay anu heeskii aan qaadi jiray maaragtay aan dhaxalka uga qaaday Maxamed Axmed Kulu dhaxaan murugiyo harra mudane maantay curatoy mataanayse aan maalo hashe maandeeq waa kan maanta halkay haddana dib ugu maaratay ugu soo kacday dib haddana ugu soo noqotay maandeeq waxa weeyaan waa laascaanood waxa weeyaan dhallinyarta yaryar ee maaratay dalkooga dhiigooga inuu u huraan oy u daadiyaan ilaahay ha ka aqbalo waxa weeyaan jannada ayay galayaan maanta reer laascaanood meel walban soo marayo qof ooyaya ma jiro ee saddex dhulka kale waa laga ooyayay waxaa looga ooyin dalkan waxa weeyaan gobolkani waa gobolkii taariikhda Soomaali u lahaa waxaan leeyahay adduunka Soomaalida joogto oo dhanna aan maan lahasheena maandeeq ragga soo ceshay waa libaaxyadan igarab jooga ee meel walba jooga waxaan leeyahay
قوليست واد قوليستين واد قوليستين راء وضلنا وحويان دبكي بحيا يا دب لقو درسدا واني عليس كين سارنا نغنى اوضل اس سين او سارنا ومركا وحويان اسكو درين بان هاي دبكي بحيا دب لقو درسدا انيغا وحويان هردع وحانا وقايس كيغينا سلانكا ودا ان اس سي اي قوليستي انتي اني مارتي شو هذين وحن لنا جندي الى هي كورا بيو عدوغا انه هاب سدنا الى هي نغقبتو ان شاء الله راسيو صوماليا صومالي بالي صوماليا صومالي بالي.